muqdisho waxaa lagu caleema saaray gabar la sheegay in ay noqonayso garaadada haweenka ama ay garaad u noqonayso haweenka Soomaaliyeed oo dhan halka raggu ama beelaha Soomaaliyeed ay garaad leeyihiin. Rawdo Maxamed Xuseen ayaa gabadhan la yiraahdaa gabadha kale ayaana ama haween kale ayaana magaalada Muqdisho ku caleema saaray. Haddaba waxaan wax ka weydiinay bal caleema saarkeeda iyo wuxuu ay ku dooratay arrintan. walaalo waxay u dhaliyay fikirkan ama uu ku yimiday markaan arkay caqabadaha Balaadjeedka Afrika haysta ama afka Soomaaliga luqadda afka Soomaaliga lagaga hadlo markaan arkay waxyaabo fara badan oo raggi salaadiintii ama garaadadii sameynayaan ayaa igu kalifay inaan garaadad noqdo. maxaa kamid ah waxyaabaha garaadada ku salugteen? walaalo waxa lagu qaybsadaa Soomaaliya 4.5 wax lagu qaybsadaa garaadku marka ama suldaanku uu rabo inuu qof gabadh ama nin maslaxa siyaasadda ay ka muuqato ninka ayuu raacaya oo xaqlinaya oo siinaya xaqii ay dumarku ku lahaayeen. waa hagaag marka waxaad leedahay waxa nagu dhaliyay haweenkii oo ka maqan dhinacii siyaasadda iyo saami qaybsigii maslaxii siyaasadda aad uga maqan maxaad Somaliland, Puntland, Soomaaliya, Ethiopia, Djibouti, Kenya. rooda deegaanada inta leeg ee aad tirinayso dabcan Soomaalidu ay ku sugan yihiin deegaanada ay deegaan kamid ah waa masaafooyinka la dheer bay isku jiraan wadamada qaar habay isku dhawaadaan sidee kuugu suuragelaysaa in garaadnimadaadu uga shaqeyso? walaalo wadamada aadka u dhaadheer ayaaba layga soo codsaday inaan garaadnimada isku sharaxo community fara badan ayaan ka helay oo taageeradan igu dhaliyay fikirkan ina taageeray ay ka mid tahay Ethiopia, Kenya, Djibouti iyo Soomaaliya oo aad iga caawiyay. waa hagaag dhinaca markii dhaqanka inuu noqono garaadada iyo salaadiintu raggu waxay ku shaqayn jireen arrimo dhaqanka iyo mushkiladaha reeraha la xidhiidha ay xallin jireen. adiguna dabcan carabka waxaad ku dhufatay in xagga siyaasadda haweenku ay ka maqan yihiin oo aad ka shaqayn doonto labadaas isma qabanayaan ma la oran karaa? haddii la isku dayo way isqaban karaan. anigu dhaqanka odayaasha iyo taa dhaqankii masraxa ka tegay dhaqanimadii iyo geedkii ay ku talin jireen oo yimideen masraxa siyaasadda iskeenay. geedkii hoos ka sultaankii garaadka loogu tegi jiray intay ka yimaadeen siyaasaddii kala horarsanaya. rooda fikirkani waa fikir cusub marka loo eego gabadh burcays ka soo mar hore ka soo baxday oo tiri boqorad baan noqonaya fikirkiina wuu guul daraystay. hadda fikirkan garaadka dadku markay maqlaan waa fikir dhagahooga ku cusbaanaya dadka sidee looga dhaadhicin karaa? waxa looga dhaadhicin karaa garaadada iyo garaadku waxay isdheer yihiin baaba iska yar maadaama ay siyaasad ku soo beereen. waa hagaag rooda caqabada iga hor yimaadaan way dhici karta oo dhaqanka ah laakiin waxaan ku rajo weynaa in caqabadahaasna aan iska muusi karo inta tamartayda ah ama awoodeedii xagga rabbi ilaahay la qabto. waa hagaag dhaqanka Soomaalidu garaadka iyo suldaanka iyo wuxuu ahaa mid la kala dhaxlo oo xagga faamiliyada ku foorara. adiga kaagu waa mid sidee ku yimid baa la oran karaa? waa mid fakirkaygu ku yimid shakhsiyan rooda. waa hagaag maxaa kamid ah marka waxyaabaha aad qaban doonto dhinaca siyaasadda marka laga yimaado hadda marka marxaladaha waddanka ku jira loo eego iyo mushkiladaha haweenka Soomaalida haysta tallaabooyinkaad qaadi doonto ee ku qorshaysan maxaa kamid ah? waxaa kamid ah sida odayaasha dhaqanka iskugu soo celin lahaa oo la geedka dhaqanka taga feeras odayaasha iga mid ah salaadiintii garaadada ayaan ka bilaabaya. mar labaadna sida dumarka haweenka xuquuqdooda usoo dhicin lahaa dadka laga tiro badan yahay marka fikirkan marka taageeradiisu siday kula muuqataa markii aad fikirkan soo bandhigtay sidee lagugu taageeray? wallahi dad badan baa igu taageeray dad badan waa iga soo horjeesteen laakiin inta i taageertay baa badan. community-yo ayaa aniga soo dalbaday inaan garaadnimada isku soo sharaxo. markii lagu caleema saarayay ma haween kaliya ka soo qayb galay mise rag baa qayb in lagu caleema saaro? maya rag baa qayb ka ahaa oo badnaaba
madax dhaqameedyo leh haye iyo siyaasiyiin bal xaqii xafladii caleemasaarka dib inoogu yaray cili qaabkii caleemasaarku sidee buu u dhacay ma sidii dhaqanku ahaaba caanihii iyo bal qaabkii dib igu noqo wallahi dhaqanku wuxuu u dhacay sidii caleemasaarku ahaan jiray dhaqanka oo caanihii la isku shubaayey iyo music buu la isdhex waday iyo sacaba waa hagaag markaasi dareenkaagu siduu ahaa dareenkaygu aad baan u faraxsanaa dhinacna waan ka warwaray oo because caqabado fara badan ayaa i hor yaalla ilaahay inuu ii fududeeyana aan jeclahay xilkan garaadnimada ee lagu caleema saaray ka hor ma jiray xilal hore aad soo qabatay haa xuquuqda haweenka ayaan duudi jiray in badan Somali Women Without Borders nabadeynta dumarka haye marka mabda'a siyaasaddu marnaba dhinacayga kama mad